بسم الله الرحمن الرحيم waxaan doonayaa inaan caawa halkan aan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogan oo runtii walaac xoogan ka qaba xaaladaha taagan iyo mustaqbalka dalka sida aan marar badan aanu cadeynay waxaan diyaar u nahay in dalku doorasho ay ka dhacdo waqtigeedana ay ku dhacdo si nabdoon nahay u dhacdo balse nasiib darro waxa caqabad ku ahaa dad gaar ah iyo dawlada shisheeye oo ujeedkoodu ahaa in dalka ay foodo ay ka dhacdo ama foodo la galiyo burbur iyo kala qaybsanaan dib loogu celiyo si uu u dhaco firaaq dastuuri ah anagu ka dawlad ahaan markasta waxaan diyaar u nahay ama aanu ahayn in la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn oo saldhigeedu yahay heshiisyadii hore loo gaaray ee 17 September 2020 iyo talooyinkii ama talabixintii guddiga farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16 Febraayo 2021 waxaan bogaadinayaa dadaaladii nabadda ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha Galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir anigoo soo dhaweynaya baqiyadii ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka haddaba si loo suurtageliyo qabashada doorasho ku salaysan heshiisyadaas aan soo xusnay waxaan ugu horeyn aan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro oo ay ka mid tahay siyaasadeynta arrimaha ciidamada kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxa marag madoonta ah in aan mar walba ayna garab taagnaayeen walina ay garab taagan yihiin ama ay garab taagan yihiin dawladnimada Soomaaliya waxaad muujiseen dulqaad waxaad muujiseen biseyl iyo daljaceyl waxaa markii la ii doortay aad u soo baxdeen ama aad ka soo baxdeen guryihiina si aad guushaasi taariikhiga ah aad u garab istaagtaan ama aad qayb uga noqotaan waxaad mudan tihiin in dawladdiinu ay sii xoojiso dareenkiina wadannimo ee aad muujiseen run ahaantii marnaba dhici mayso in shacabka Soomaaliyeed loo horseedo burbur iyo qax hor leh saas darteed waxaan ugu baaqaynaa ama aan ugu baaqayaa dhinacyada abaabulaya xasilooni darrada oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin shalay xilal dalka u soo hayay maantana doonaya inay xilkaas iyo mid la mid ah ay qabtaan inay u horseedaan foodo si ay kursi ay ugu gaaraan maalmihii la soo dhaafay waxaa astaan cad ay u ahaayeen sharka iyo khayrka waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye intii aanu noqon lahayn barakiciyaal waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal danaha siyaasadda way dhammaan karaan ama way iska dhammaanayaan waxaase waaraya ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed ayagaana mudnaan kale waxyaabaha kale ee aanu isku hayno waxaan garawsanay inaan ka hortagno hagardaamo kasta oo lagu beegsanayo xasiloonideena iyo badqabkeena shisheeye badan ayaa maskax maal iyo muruqba ku bixinaya sidii ay u marhabaabin lahaayeen horumarka ummadda Soomaaliyeed si ay u helaan ama ay uga helaan dana u gaar ah annaguna waxaan ku dadaalnay inaan gaashaanka ku dhufanno waxaanu diidnay in dhallinyaradeenna laga dhigto xaabo la shito gacmahoodana lagu burburiyo nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed waxay caawa kala ogsoon yihiin ama kala ogaadeen cidda ka shaqeynaysa inaysan doorasho dhicin dowladnimada la burburiyo iyo cidda u hiilinaysa nabadda qaranimada iyo wada jirka ummadda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxay caawa ka marakacayaan ama ka marakaci doonaan dadka xukunka ku raadinaya dhiiga dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa ku qanacsan inay xukunka lagu kala wareego sanaadiiqda codbixinta walaalayaal maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka ayna waajib igu tahay inaan isku dheelitiro heshiisyadii siyaasadeed ee hore loo gaaray iyo sharcigii u dambeeyay ee golaha shacabka uu meel mariyay waxaa maalinta sabtida aan hortagi doonaa golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si dalka aan dib loogu soo celiyo hanaankii doorasho ee ay heshiiska ay ku wada gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay ama aaminsanayd welina ay xal u aragtaa in wadada kaliya ee furan ay tahay midda wada hadalka isqancinta isu tanaasulka iyo in lagu soo laabto miiska wada hadalka iyadoo la dhamaystirayo heshiiskii 17 Sebtembar iyo talabixintii guddiga farsamo ee Beedhabo ee Febraayo 16 2022 waxaan dhammaan seexayaasha heshiiskii 17 Sebtembar aan ugu baaqayaa inay si degdeg ah la isugu yimaado si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskaas kadibna loo wada seexo iyadoo aanan wax shuruud ah aan lagu xirin ugu dambeyntii waxaan farayaa hay-adaha amniga inay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara khalkhal amni shacabka Soomaaliyeedna ay arrintaasi ku garab siiyaan ciidankooda qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan badbaadadooda والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته